بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحان إن شاء الله هلكان كسلامة يا قبر كست صومالي إذا عدك يان مغلي دونتا. وحان أدو مهد علينا يا قبلها قيمها له ولا الله هي وما ركتها وذا ناس كبرني انت بضن قارير ناس كارقني إن هاد إيجارونتي إيسو درة رسالو يندي رجلين مسجي عن كهلا مرة والبمارك تقولي رجلين أهاد بقى ما هدعلنا يا وحنا صدق كلا إن أهاد وقعدوا دارنا يا ولا لها إيه صدر مسجي ده سؤالها مارك تي وباهن عاونا ده خاص كا إن رنتي قار بدن بجواب يجهلين إن ولا لها بدن واحد دري ما إن دريسيهين هوش عن هيو إن بس إجران قارير أو عراضي إلا حتى هير جارين أفلقا داء een dad kortes ku dul lama aha waan u xudur daaraya walaalaha carooday waxaan dareemayaa inayna maaragtay u qiyaasneyn hawsha aan ku jiro oo aan hayo een codka waxaan u soo duubayaa codkan horta inaan marka koobaad gabdhaha carood ka raali galiyo marka labaadna aan wax badan oo mugdi ku jira idin bayaaniyo een oo ku saabsan qaabka aan u aasaasay shaqadan iyo qaabkii u socoto ama ujeedadii laga lahaa markii u horeysayba een kolle walaalaha gruubyada ku jira wax badan waan ka dhagsan yihiin een laakiin wali waxa jira walaalo badan oo aan warka hayn hadaan ku hormaro horta inaan maaragtay iskiin baro khaasatan walaalaha deer codkay ugu horeyn doono een magacaygu waxa la yiraahdaa Faadumo Maxamed Rashiid een magaca Faati waana naysta een dadku badan ay ku yaqaanaan waxaan ahay gabar walaashiina hooyo Soomaaliyeed kuna nool masar muddo dheer baan ku noolaa meeshaas ayaan wax ku bartay wixii ugu horeeyay aan ka bartay ma aheyn quruxda wuxuu ahaa IT kadib ayaan quruxda dabiiciga ma aragtay bilaabay waxa aan ku bilaabay markii u horeeyayna waxay ahayd inaan akhriyo maqaalo badan ee baaritaano ku saabsan arrimaha quruxda laga bilaabo sanadkii markuu ahaa 2007kii markii haddana la maray 2012kii mise 2012kii ma xasuusto runtii labada sano mid kamid u ahaa baan si toos ah u bilaabay inaan meel galo oo barto si caadi ah u barto wixii ugu kalifay baa wuxuu ahaa in maaragtay sida inta badan gabdhuhu hadda ugu wareereen arimaha tintii maqaarka anuuna runtii in badan ayaan ku wareeri jiray mid kale oo dib weyn iga haysatay waxay ahayd inaan xitaa fahmi jirin productiga saxda ah u baahanahay goorma u baahanahay qaabkee ugu fiican aan u isticmaali karaa intaba waa ku wareersanaan jiray ala kullin aakhirkii inaan barto ayaan go'aansaday markaas iyada ah waxay iga ahayd saraaxatan naftaada u baro oo anfacso wax badan maaragtay alxamdulillaah waa ka faa'iideystay kharash badan xitaa aan maaragtay geli jirayna arimaha dartoodna waa ii baaqday alxamdulillaah sanadkii hore in 2014kii gabagabadiisii ayaan Facebook Osman Sans page ka ah qaybta quruxda ku bilaabay baan iska lahaa qaabilsana inaan walaalaha ku caawiyo maqaalooyin u soo bandhigo sidoo kale video inta badan xagga gruubyada ku soo gudbiyo balse waxa dhacday wax kasta aan soo galiyo in la soo weydiiyo xagee laga heli karaa videoyada waxay ku saabsanaayeen qaabkii ma aragtay qofka uu wax isagoo sameysan kara gacantiisa ugu sameysan kara marka waxa batay su'aalaha ah ma heli karno iyo in la isoo dhaho marka aan arkay sidaas aan sanadka hadda aan ku jirno bilowgiisa January waxaan bilaabay inaan sameeyo alaabo waxaan ku bilaabay saddex nooc wajiga mask la mariyo oo laga dhaqo tinta nafaqo la mariyo dhir iyo cilaan ah iyo jirka wax lagu dhaqo waxaan hadda ku soo daray shampoo tinta iyo jirka sidoo kale cream wajiga iyo mid bodyga waan ku soo daray waxaan ku ziyadiyo kala body scrub ee kulli alaabaha wax dabiici ah oo aan inaba kiimiko lahayn ayaan ka sameeyay qofkii tijaabi ayaa garan kara alaabaha mukawanaadka aan isticmaalo ama ingredients ka isticmaalayna waxa kulli aan ka sameeyay waa dhirtii saliidihi iyo oo dabiiciga khaasatan faraaciinta oo ahaa dad dhankaas ku hormaray ay isticmaali jireen waxaan sidoo kale hadda sameeyaa istishaarooyin macnaha qofkii rabo in la wareysto oo aan wareysto ogaado mushkiladiisa waana soo qoray inaan sameeyo caawinaad nooca ah laakiin ahbaabi waxaan jeclaan lahaa mid inaad ila fahantaan midaas oo ah
aniga kambani weyn maahi oo dhowr qof arimaha bartay oo isugu tagay oo wada shaqeynaya manihin. Hal qof ayaa ahay. Dadka ila shaqeeya waa gacan yare, ma aha dadka arimaha soo barta. Dadkan waxay qaabilsan yihiin inay orderkii iyo dadka ballamaha ay qabtaan kaliya. Marka walaalayaal ka warrama markii maalintii kaliya ay la soo xiriirayaan, mana la soo xiriirayaan wax ka badan 100 gabdhood. Runtii anoon ka badbaadinayn. Kulli hadana ay yihiin wada muhtaaj oo baahi ay hayso. Talooyin ay rabaan, mid walbana si gooni ay rabto shakhsiyan ina aniga isku maqalnay rabtaa. Waliba ay ii warranto oo ka dhageysto kadibna talooyin siiyo. Runtii gabdhuhu inta badan waxay ku leeyihiin mid walba 5 daqiiqo isi kaliya. Haddaa arinka ogolaado, bal halka hadda waa kaas ila xisaabiya. Walaalayaalo, ugu yaraan baan ka soo qaaday 100 gabdhood bal mid walba 5 daqiiqo siiyo. Isku dhufta 8 saacadood baa soo bixisa. 8 saacadood waa mucaddalka la shaqeeyo 24 saac. Ma qof baad aragtay marka tatawuca 8 saac maalintii oo ma aragtay ku shaqeeya adduunkan si bilaash ah? Gabdho waa markii loo sheegay in kharash la bixiyo la yaabe. Inkastoo ay ka badnaayeen runtii inta fahmaysay oo fahmaya qofku waqtigiisa inuu lacag yahay, sababtoo ammaanta netka waxaa ka buuxa looyaro, dhakhaatiir, kulli wada online ah, lacag aad bixinaysid, qaab online ku bixinaysid. Sidoo kale dad waxaa jira keliya in ID ku siiyaan, business ID oo kale ku siiyaan, lacag kaaga qaadanay. Waayo fikradda asaasiga ah waxa weeye horta qofka waqtigiisa waa qaali. Anna sidaan idiin sheegay waxaa ay gabar walaashiino maskiino hooyo ah, haddana macalimad quraana waa ahay. Sidoo kale hal maqaal ama hal video aan soo gudbinayo, dabcan waqti waan gelinaya walaalayaal. Sidoo kale su'aalaha soo noqnoqonaya inaan daraaseeyo oo kadibna maaragtay maqaal ama video idinkaga soo jawaabo oo wixii aan isdhahay way u baahan yihiin. Marka kulli waqti waa iga baahan tahay. Marka waxaa iga codsi ah oo ku celcelinaya inaan hawsha la igu adkeen oo walaalayaal nidaamka isla eegno. Waan hubaa gabdho badan inay yaaban yihiin maanta messajinta ii soo direen bilooyin ka hor WhatsApp-ka inaan xitaa furinba, sababtuna waa hawsha oo igu badan. Su'aalaha waxaan jeclaan lahaa wixii ku saabsan maqaal aan soo dhigay markaas haday yihiin in isla postigii aan ku soo qoray maqaalkii lagu soo qoro. Su'aashu waxa kaloo dhici karta xitaa hal su'aal 100 qof inay soo celceliso. Waa hadda hal su'aal. Axbaabi, isku dayay wax yar inaad kor ugu noqotaan jawaabta aad ka helisaan. Waxaa laga yaabaa gabar walaasha inay soo weydiiso aan uga soo jawaabi, insha Allah. Laakiin gabar kasta oo mawduuci aan soo dhigay su'aal ka qabta, haday khaaska ii soo gasho, faa'iidadii baa yaraanaysa, hawshii way ugu badanaysaa, dantuna waxay ku jirtaa inaan hor maaragtay u sii soconno. Walaashi alaabta rabta toos ayay u dalban kartaa oo wixii sheegaysa nooca maqaarkeeda iyo meesha ay joogto. Waxaa loo sheegaa inay suurtagal tahay in la gaarsiiyo in kale. Haddii kale ay suurtagal tahay ee noqotaana qiimaha loo sheegaya marka iyada go'aanka iska leh. Walaalihii rabay in maaragtay si khaasa oo la hadlo oo aan ka dhageysto dhibtooda kadibna talooyin siiyo. Walaalayaal, waa $10 ayay bixiyaan. Walaalaha iigu yimaad meesha aan soo fariista hadda xaaliyan waxaa jooga Boqosho ku jooga waa Kenya, gaar ahaan Mombasa jooga. Waxay bixiyaan iyagana lacag u dhiganta $15. Waa gabdhaha iigu yimaad si life ah. Talooyinka waxaan ugu arkay inay muhiim tahay waxa weeye waxaa in badan dhici jirtay walaalaha qaarkood intay ka sheegtaan dhib ku saabsan maqaarka ama tinta, weliba dhib ku raagtay oo muddo maaragtay ay ka sheeganayeen. Haddaan dhageystay oo wareysa la yeeshay, waxaa ii soo bixi jirtay inta badan inuu jiro suluug, yacni dabeecad mucayan ah ama cunto nooc ka mid a uu dhibi kara ama dhib u keena qofkan ama si wax khalad uu isticmaalay. Sidoo kale khasab ma aha qofka in alaabtayda uu iibsado. Qofkii heli kara alaabaha aan u tilmaamo sida saliidaha iyo dhirta in ay kaafi ku noqon doonto. Alaabaha aan sameeyo waxaa ugu talagalay oo ay diiradeedu tahay insha Allah alaabta Fatih Beauty in laga helo guri kasta biidnillaah oo Soomaali ah. Dadka waaweyn iyo caruurahana maaragtay uga maarmaan products ka badan ee maanta suuqa yaal. Kaliya dadka looga cuno lacagta, packaging-ka lacagta looga cunaayo iyo magaca. Wax badan waad aragteen cream lagu dhahayo malab baa laga sameeyey. Caraftii haddaa carfisana waa malab ama khajaarka ama khayaarka waxa u taqaanba. Laakiin xaqiiqdu ay tahay inaan innaba waxa ku qoran lagu darin, sababtoo ah waa chemicals la isku daray oo u yeela carafta kaliya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa
een ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu ila garab galo oo si alle igu ogyahay oo nadiif ah ina oga run sheego every single product oo aan idin soo gudbiyo bidnilla taas wixii keenaysa ina aniga idin la isticmaalo ma aha wax ganacsi kaliya sax qofki isaga oo shilin ma aragtay sameeynaa ba hadana waxa wanaagsan inuu si damiir ah u shaqeesto ee walaalaba markaan alaabahayga soo bandhigo Facebook isoo qoro waa suuq geyn casri ah suuq geyntu ceeb ma laakiin waxa ceeba ii damiir xuma ah marka aad shilinkaaga kaliya eegato oo aadan walaalaha dantooda eegin taasa ceeb ah gabagabadii insha Allah waxaan soo wadaa dhawaan oo rabaa inaan ku soo kordhiyo products ka waa make up dabiici ah ee sababtoo ah codsiga ugu badnaa ayaa make up ka ee suuqa waxaan ku bedelano noo keen aha sidoo kale qaybta carafta dabiiciga ah ayaan soo wadaa caruurta iyo anaga isku carfino caraf aan dib keenayn sida sambor iyo allergic noocyadiisa kale een walaalayaal warkii aan ku badin waana ka xumahay inaad ku badiyeen waxa rajaynayaa inaad maaragtay ujeedadeedii fahanteen wixii aan khalday yaan la ilaawin ha ilaawina bashar ayaan ahay dhamaystir ma jiro adduunkan khair ayaa idin rajeeyay kalsoonida iyo maaragtay comments ka wanaagsan inta badan idinka helana aad ayaa ugu mahadsantihiin jazaakumullahu khair والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.